geli doonaa shirkeena iyo mawduuciisa yaa sii guda geli doonaa insha Allah hadii Alla yidhaahdo aw culimadii soo kaciye ba sheekh iga garanay culimada soo kacade sheekh ahmed soo kacade الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شر انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان محمدا عبده ورسوله استوى بالهدى والدين الحق وهدى عاديه كل من كفر كافرون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فان مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أيها المسلمون والمسلمات اتقوا الله ربكم واسمعوا أمراءكم جزاك الله خير إلهي كعب المرية أننا إلهي نوع أنفعه وحن سيقو ذا قلينا موضوع عني وشركوا قصة إن شاء الله وهدي الله إلى هدو وحن كسر دوينا يا مدى حوفت ذا شوفوا دنيا حرين تو قاعدين يهو قامين يا تيم كا قبل كرر كهو قال إن شاء الله هذا اللي ده هذو فصل وقاس بسم الله الحمد لله ثم صلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نرسل لحاله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وقادين يا حرود وقادين يا حرود شعب كان إنه هيسرع صومالي ده هم دود هذا وقين إنه هبربرو هذا وقين إنه هتشبو قولي استوى على ليال أنا أقول كوه الله يا مجا عوفت كجبد ودني كحرين تو قادين يا أسو جدوبتي deegan ka bali aniga oo ku hadlaya magacayga khaaska mar labaad waxaan idin leeyahay reer Salaxaad wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mudana yaali ya marwooyin waxaan idin ka mahad celinayna aniga oo oranaya marka ugu horeysa mahad dhamaanteed ilaahay ba iska leh ilaahan nagu mannaystay nicmooyinka faraha badan tan insaannimada tan muslimnimada tan haddii ilaahay raali ka noqdo soomaalinimada iyo tan qalbiga wanaagsan iyo jihaadka iyo midnimada dadka ka shaqaynaysa ilaahay inagu mannaystay bay raxmiyay mahadnaq dhammaantii u sugnaaday marka labaad dadka reer Salaxaadow aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa odayaasha marwooyinka ugaasiyada dhallinyarada maamulka ciidamada iyo dhammaantiinba sida quruxda badan ee diiraneed noo soo dhaweyseen mar labaad iyo saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noo jeceshiin si ka badanna waan idin jecelahay aanin yaroo kaftana hadalka ku furee weligay ma imanin baali inkastoo muddo dheer jabhad ahaa markaan dhulka in badan soo soconay yaa waxaan idhi warshow dhulkan in gobol gaar uu noqday ahayde kumaba habooneyn inay gobol kale hadda la hoos geeyo fogaanta iyo baaxadda dhulka iyo dadka jooga iyo quruxda iyo xoolaha marka la yiraahdo insha Allahu ta'ala waynu higsan doonaa inaan noqono walaalayaal mahadnaq ka bacdi waxaan jeclahay inaynu dib u yar eegno wax yaroo taariikh waxay maanta dib ula midowday maamul ahaan innagoo ka shacab ahaan iyo ka siyaasad ahaan aan idhaahdo ka shacab ahaan iyo ciidan ahaan dad haddana fursad labaad oo aynu dib isugu wada nimaadno inu dib u tashano inu dib u mudayno midowna baa la gaaray hase ahaatee waxaa xusid mudan inaynu jidkii dheeraa ee aynu soo marray bal wax yar qodobba ka xusuusano inu dib u kor istaagno jabhadeenna sidii lagu aasaasay idinka sheekeyn maayo 7 ruux baa hindiseheeda lahayd ka bacdi halgankii
curiyamay ee 77 markuu halgankaasi curiyamay ee uu naaftay bay dhalinyaro da'yar yihiin intay fakareen bay waxay yiraahdeen war maxaynu sameynaa markaas ay hindiseen inay jabhad oo weyn la filayeen oo sameeyeen oo in badan mamnuuc ama contraband ka ahayd Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba hawl fara badan oo ku dadaaleen bay soo qabteen waxayna ku soo sameen xilligii labada xukuumadood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ba ay burbureen oo ay suurtagal noqotay in halgankii dadkii iska lahaa loo keeno oo fikirkiina dadkii loo keeno kaasoo isu buuxa dadkeenu isula qaateen laguna dhisay seeskii rasmiga ahaa ee jabhada ee garbo shirweynihii jabhada koowaad ee loogu qabtay waxaynu hindisnay oo inu yagleelay inaynu ciidan samaysano waxaynu hindisnay oo inu salka iyo dhidibada u qotominay maamul ay ummadani iska leedahay oo si dimuqraadiyada loo soo doortay oo uu hoggaaminayay mudane cabdullaahi maxamed sacdi hase ahaatee markay gumaystuhu marnaba waxba kuuma ogolee ay miisaameen oo ay cudiyeen qalbiga dhagaxa ee halgamaaga ee shacbiga ogaadeenya maamulkii samaa ee aad loogu kalsoonaa dimuqraadiga ku yimid ee ay dhistay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya baarlamaankii ciidamadii laamihii dawliga ahaa oo dhan iyo back upkeenna oo ahaa xarunteennii garigaan iyo ciidankii jabhada iyo hogaamiyaheennii ruuxiga ahaa naxariistii janna allaha ka waraabiye sheekh ibraahim cabdallah maxamed maah oo mar walba ay jabhadu ra'yiga iyo maskaxda shidaalka ka soo qaadanaysay garigaan markay gumaysigu arrintaa fiiriyeen waxay arkeen xorrimadeenni inay qarka saaran tahay sidaas daraaddeedna dagaal baa laynagu qaaday dagaalkaas jabhaddu waxay wajahday iyada oo ku hubaysan dareenka iyo kalsoonida shacabka keliyeeta waxaynu haysannay baan u malaynayaa 17 qori oo barhkood ay ciladaysan yihiin rasaas fiicanna aynu ku jirin hase ahaatee waxaynu gaarsiinay midnimadeenni iyo qalbigeenna wanaaggiisii iyo isku kalsoonideenni iyo isku dhafnaanteenni marka la eego heerkaad ogtihiin oo hadhkoocad intaynu weeraro xarumaha gumaysiga iyo shirkadaha caalamiga ee waddankeenna uu ka dilaalay iyo iska gadanayay aynu duhurka iyagoo noolnool iyagoo cadcadaan iyo madmadowbale aynu soo qaqaban sidii coballo oo kale halkaa markaynu gaadhnay oo aynu inoola jirto waddankeenni ciidan ahaan iyo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba inaynu gacanta mar labaad ku dhigno ayuu gumaystuhu fakaray una qaylo dirsaday saaxiibadiisii iyo gumaystayaashii reer galbeedka ee ka dambeeyey kolkii horeba gacanta inoo geliyey oo uu fikir maal iyo maskax iyo ciidanba dib u weydiistay markaasaa waxaa la sameeyey in innagii qaybiyo xukun laynoo adeegsado oo la qaybiyo xooggeennii la dhiso fadno niman la odhan jiray liupolis iyo niman la yidhaahdo maleeshiya oo caruurteennii laysku dhameeyey halkaasuu gumaysigu markaynu ka guulaysanay yay nafi u geysay taariikh cusub bay ahay in dad shacaba oo soomaali ah hub ay Itoobiya ku aaminto u dhiibto iyo taariikh labaad oo cusub oo ahayd qof soomaaliya inta qasab lagu soo kaxiyo qorigaagana soo qaadan la yidhaahdo xoolihiinnana reerkiinna ka soo qaadan la yidhaahdo in lala dagaalansiiyo walaaladii oo reerkooda lagu jaheeyo taariikh cusub oo madoobaydeenu soo marrabe ahay hase ahaatee alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin biayi ariiqa ku timaada dadaalkii doonaya ha keene haddii ay suura gashay inaynu dib isugu nimaadno oo aynu dib u walaalayno wiilashaynii isdilayay ee laysku dilayee ra'yi aan innaga keenna ahayn iyo maskaxaynaan inagu lahayn laysugu laynayay haddii aynu maanta fursad u helay inaynu isu keenno waxaynina aynu dib talada innaga ay noogu soo noqoto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maskaxda iyo maanku maalintay kuu timaadaba waa wax macaan taladaadana adiga ayaa iska leh adaana ku noole iyadu kuguma noola halkaa markay xaaladdu taagan tahay maantana aynu joogno dhulkeennii jabhaddu waxay go'aansatay in isbeddelka Itoobiya ka yimid iyo erayada macaan ee ay ku hadleen maamulka hadda ka arrimaya dalku in ay fursadda iyo advantage-ka qaadato oo ay tiraahdo haye aynu hubinno waxay sheegayaan iyo dimuqraadiyadii sheegayaan inay run tahay islamar ahaantaana aynu kalsooni abuurid samayno oo aynu tusno dad wanaagga yaqaano nabaddana yaqaana inaynu nahayno dacar un aynu sokorn iyo malabna aynu noqon karno dadkeennina dib inaynu u tashanno oo aynu dib u midayno oo aynu mishkiladii daadkii ina qaaday wixii
abaar ka soo dooga ahay inooga soo haray inaynu dib u midaynaynu isku dayno. Arrintaas bay ahayd arrintii 4-8 saac gudahood jabadu intay ugu dhawaaqday xabad joojinta hal dhinaca wefti 3 nina oo aniga iyo cadaan iyo cali sabir aanu ka mid ahayn aanu ahayn aanu adi sababa uga soo degnay dawladda Itoobiya wax heshiis iyo saxiix iyo wada hadala oo aanan la gelin si aan baaqiga iyo abaar ka soo dooga inoogu soo haray dib ugu noolayn. Arrintu halkaa markay tagtay dawladda Itoobiya laamaheeda kala bedelan baan la kulannay wada hadallo fara badanna la yeelanay. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa ee doodanada ugu faraha badnayd ay ku jirteena waxay ahayd oo ay iyagu ku bixeen ciidanka liyu booliska iyo maleeshiyaadka ciidanka deegaankeenu iska leeyahay in la kala diro, hase ahaatee arrintaa mana aanaan aqbalin. Wixii nagu dhici kareen anagu is yeeli karay waan is yeellaye. Xilliga dambe inaan annaga hubkanaga iyo wiilashanada iyo ciidankanaga inta dib loo kaxayso aan dadkanaga dib loogu adeegsanin, arrintaa go'aan baanu ka gaadhnay. Waxaanuna nidhi maya waa lama taabtaan ciidamadanada iyo wiilashanada. Waxaanu isla mar ahaantaana go'aansanay in si loo helo midnimada shacabkeenna, xorriyaddeenna, iyo waxa aynu doonayna inay inagoo midaysanaynu u raadino inaan inaana dadkeennii ow fikir aynaan lahayn baa isku keen baabiyey. Waynuna isku dhammaanee maxaa yeelaa waraynu iscafino wixii waddadii madoobeyd ee qodxaha badnayd aynu soo dhowrayna aynu indhaha ka qabsanooyeynaan dib u arka. Waxaan isku daynay inaan maankeenna ka dhaqno meydadkii naftoodurayaasha iyo wiilasheenna kale ee isdhexdaadsanaaye gumaysigu isku laayay. Waxaan isku daynay inaan ilmada ka tirno hooyooyinkii asayda loo gablamay iyo gabdhihii asayda loo xidhay, kuwii xabsiyada galay iyo kuwii intay qaxeen dunida dacalladeeda laga soo ururinayay dib loo soo dhiibayay. Waxaasoo dhan ujeeddo fog baynu leenahay inaynu ilowno oo aynu nidhaahno maanta maxaa inala gudboon iyo xaggeen u socon karaa. Arrintaas aynu go'aansannay.